ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibyal. Halkani waa channelka dabagalka wararka. Waa 15ka bisha 6aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka channelka dabagalka wararka waxaa ka mid ah aragtida kala duwan yihiin, laakiin halkan waxa la isugu yeeray waa halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog. Waa shaqayn lahaa waxaa mahadcelinaya walaalkii musabbixii oo isaguna sameeyey geesinimo. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland oo khudbadihii shacabka afka Soomaaliga ku hadla ay sugayeen jeediyey, maxay ka hadleen? Rajo Sama ka muuqata hadalladooda miradhalka shirka Jabuuti, khudbadahooda iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee ka baxsan shirka Jabuuti ee daawan doontaan waxaa ka mid ah maxay tahay sababta madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay inay aqoonsato Axmed Madobe? Madaxweynaha Puntland Saciid Deni mowqif lama filaan ah ayuu ka qaatay wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaanu ku baaqay shir weyne ka hor doorashada Soomaaliya. Ciidamadii sida qarsoodiga ahaa loogu soo tababaray Eritrea oo Muqdisho lagu soo celiyey. Iyo qaybta dambe warkeenna oon ku dul istaagi doonno wararkii ugu dambeeyey kiisaska cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. 8 milyan ayay gaareen, Ruushkana maanta kaliya waxaa laga helay ku dhawaa 10,000 oo ruuxo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, ku soo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shargare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shirka gudiyada farsamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dahfurka go'aamadii shirka dhab heshiisiinta dowladda federaalka iyo Soomaaliland ayaa u rajeeyay in shirkani uu guul u laatinimo iyo wax wada qaybsi ku soo gabagabo. Guddiga farsamada labada dhinac oo maanta uu bilaabmay fadhigooda ugu horeeyay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dardaaran dhaxal gal ah uu u jeediyey, isagoo caddeeyey in guddigu ay haystaan kalsooni buuxda oo ay kaga tala bixinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqayn lahaa waxaan mahadcelinaya walaalkii musabbixii oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan mahadcelinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan mahadcelinayaa wafdigeedii la socda ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhida iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkani insha allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadlin lahaa. Shirkana runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Xogeenle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suuroobin. Waxaan ku iri madaxweynuhu 20 sano yaa carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno. 30 sano baa wada joognay dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Caruurteena waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadamku horumarana meesha ugu hooseysan yaan joognay. Hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadamku horumari karo, ummadda Soomaalida annagu ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna. Laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weeye oo taariikhda galaya.
حتى يا مستقبل كمان مركا إن سجيس الملك لو وجهه حقيقة نبتعه لو وضعه الله وعاكي إسماعيل عمر قيل لي وكذا بي إن أنك واحد الله صدن كان سنة صوصعدة حقية تقلنا صدن صنع وولد جوبني صدن صنع وكلا مغرين كان صوصعدة عربتي أن محام وقتنا بحل يا مستقبل وي واحد قد قال ليس مني مركا لو وضعه الله أو لو فريسته أو لهيشيوه قوان لقاته وحال ربان قوان كاس يشيس كاس عدي فلون لهي عدي فلون لهي دوائدنك ومدى الصمانية من ملك سيجوكت إشي إن كوهيسا ما يشعر أوك حيسان هذا تيه قدت قدت فرصة مدى هذا بالواقو إيه النبط أوك حيسان إيه هذا ملك له أوك حيسان بقى أنا وواين سينا كنسول ديننا ذاتك واقو أنت بالنباتيهين صوماليا أما الملك سيجوكت صومالي جوكتو ذاتك واقو بالنباتيهين وحلوه بهاي هاي إلى المستقبل كان حد أنا مختاد الجوة إذن كيف كريم أتكف كرتان صدوا صنع صوصعوا عالم كحقيقة قلنا حقيقة عروته اللي واتيجي إن كل يوم جوجي منه ده خلق فديا صدوا صنع ما قعدوا أنت ما يحد دمته لكن كل هذا الجوا نعانا محام وترنا ومستقبله كأنتي اللي كنت أنا ومتابعين وواحد ستان وعند رجينا نقول وعند رجينا إسعاف قرب يوم أوقات دين عكلا مدحوين موسى بيحي أو شركة كهل ذي وحويري ضد صاحبا هل كان يسوق ميمان أو حنا هاي ضد وكده حي قلافة مدحوينها الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي أي ما أنت قد بدي سلبات كجدي كلن كود هذا الله ذيك سعد ذلك جبوتي أو قلي وجيجي سلبات موسى بيحي عبدي أي شيء إن شركة وده هذا الله ذيك سعد جبوتي أي قيب كن نقوم كران قف كست أو صوماليا مدام وحسي إن لغت شنايو أيها ومد الصوماليا madaxweyne muuse biix ayaa si cad u sheegay in loo baahan yahay in xal waara la gaaro kaasoo ku dhisan waaqiciga jira isagoon carabka ku adkayay gooni isu taaga ay doonaysa Soomaaliland oo muddo badan aqoonsi baad goobaysay maanta halkaas ku keenay dhamaantiin muhadalabaad waxa la madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti أصدق كيس سنوات الصومالي بربر سنين انت على درجة وعي عقلي وحتر يو درين كورتينو صدق كاسنا ثنتيهم بكميت هاي إلى هاي وقت زايسين دوانا إن جي شركة نمانتا قفوا الصومالي كوه الضابة ملك استهاد شو بقى شركة لوك بكري professor gel jiray mid beer qodaya mid dooni saaran qof wal waafaleen shirka walina soo yeegay waxa la naga rabaa wax dhibaatooyin jirtay wax ka xalin kara inuu ka gaadho aragtii way kala duwan yihiin laakiin halkan waxa la isugu yeeray halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal أسوأ فرصة. تد صاحب على سوير. تد كلا فب على سويري. أول الدون يا تن تناكو خصب. سو وقت وراكو خصب أيه. إنا يرسق واقع يا. أورن أ. وهران حركوا الجرا. تاسع نصارا. قفوري بهد دارو. هذا الكنا. رن تهديان ليش يجوا مربو جرا. رن الله يسوي شيء يجوا. waxay la tawanaysaa adiga laga wada hadlo wixii la wada goostay ee lagu heshiiyay run laga dhigo hal rubay taasu bal inaga soo socolana xaqayaga waxaan halkan la mid run wixii dhibaato aan u aragnay aanu sheegno wixii dan ina wada ma hadanto Soomaalida qodas maanta Soomaali maxa u dana qodobka u dana aanu ka fursan weynayna waan la nimid walaaladeen waxaan u sheegaynaa sa walaaltinimo iyaguna wasoo kale waxaan diyaarnahay inaan dhageysano raayiga naga duwan kaayiga ka fog inaan dhageysano oo duqadkeeda yeelo oo rog dhaawan u dhigo idinkana saayis lagban ka doonayna shalay arintu waxa ay madaxweynayaashu waashiray oo hadlay oo dhageysanay
مسؤولية وان سوريج قد ذا وزراء لو سوريج أنا وتلمانت هذا وانري هلك ورحولة وذهشي وحالة سلاف قرطه وان أمين ما أنت وحالة سوريج يبدو ذا فرسمو يارن كواردي إنا يكينتو حا تكنيكال جنرال كدبغلك ورر كيد نغلا سوتان صاحب بيال ميل كستو اجوكتان وقتي وعن اي وايو وناكسن ايانو يدين لنهي مركن وحن ادكو ورجينيا وريهن مقالدو مقدشو او نوسيان بقاديه فافاهنت ورر كيد نكلا اد بعدو ما سنتا داود يال هلك وا جنرال كدبغلك ورر كاتن مركانو سيان بقاد نقودو بدو ورك جنرالكا صوابت مدحتويد سوماريا كو قصبت اني اخون ست احمد مدوبه او لو اوغاداي ورس حفظت كسو بحي فيلا زماريا شلا عيالوغو شاقين دولادو زماريا مدحوينكو ميلغارا واقون ستا احمد مدوبي كاس او دورو شديس ادي دانيد اساند كي هوري حوغ اهشي دباقالك وررك ايانا شاقيس ان دولادو زماريا اي تلابدان قادة كدي مركي لغو عدادية او غولان شهية تنازل كا قلافك جبلان حومنا حباش عالم كا غارهان مرايكن كي حفيز كي قرمدو مدوبي زماريا ايا دولادو زماريا كو عدادية هنا تنازل زميسو سيلو سي انبقادو آريمه دورو شوينك اللون قبط شروين وضحدلا سفارة دا مرايكن كي زماريا ايان اسل شلي سودو ويسو اقوان سيگ دولاد فدرال كا اي مدحوين ها جبلان ايا شيرك وضط شيگ اي مدحوين فرماجو و اعلامي كاس والله فيلا يوين اسكو قوي مادان مدحد دولاد فدرال كا ايا كوة دولاد قبلات يدا اسي دو كلا ورر كا قار ايا شيگ ايان مامل كبودلان اي شروض اكاديگين ان شيركن مامل قبلات يدا ايا دولاد اي كا قيم نغوط جبلان اما ايسان كسو قيم قلي دونين دادالة دور شد سوماريا باش عالم كا ايانا غرو ستي ان ايسان اصور تقل ايهن ان سوماريا لغا خبط دور شو ايسان اقيم كا ايهن جبلان ايا بودلان اتاسي او داليسي ان اي عداد سحوغن ساران مدحتو يدا سوماريا danka kale na madaxweynad dani ayaa cadeeyay mowqifkiisa ku aadan wada hadalada dawladda federaalka iyo Soomaaliland waxa uuna dhinaca kale ku baaqay shir weyn ka hor doorashada Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi dani oo furay kalfadhiga 46 ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2022 ugu horeyntii Saciid Cabdullaahi dani ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya in ay gacan bidixaynayso doorashooyinkaasi si ay u sameysato muddo koror si horle sidoo kale waxa uu sheegay in ay dano siyaasadeed ka leedahay sharciyada doorashooyinka ee la meel mariyay wuxuuna ka dalbaday golaha wakiilada Puntland inay gabi ahaan balaalaan sharcigaasi maadaama aan talagalin sidoo uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland ayaana sidoo kale ugu baaqisay milada siyaasadda in ay isku yimaadaan shir weyn ballaaran si looga tashado ayaha dalka iyo sida loo wajahayo hannaanka doorashooyinka soo socda 2020 ilaa 2022 dani ayaa sidoo kale caarubka ku goday in dawladda Soomaaliya ay diiday Google ee u dhigtay si wada hadal loogu dhameeyo khilaafka hadda jira ugu dambeyn Saciid Cabdullaahi dani ayaa soo hadal qaaday shirka wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda dalka Djibouti isagoo shaaciyay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi isla markaasna aysan aqoonsan doonin sida aan hore u cadeynay mudane ee gudoomiye mudanayaal sida aan hore u cadeynay Puntland waxay soo dhaweeyneysaa wax kasta oo aan wax u dhimeynin madaxbanaanida dawladda Soomaaliya iyo xuduudaha dawladda Puntland waxaan cadeynaynaa in aan marno ogolaan doonin natiijo kasto baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Soomaaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn Puntland waxa kala dhaxeeya maamulka Soomaaliland khilaaf dhuleed taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaajiitanta oo dhig badan ku daato halka dawladda wada yaal naga socotaan waa jeneralka dabagalka wararka ciidamadii sida qarsoodiga ah loogu soo toobaray dalka Eritrea ayaa Muqdisho lagu soo celiyay ciidamo ee si qarsoodi ah dawladda federaalka Soomaaliya tababar ugu dirtay dalka Eritrea ayaa qaarkood dib ugu soo laabtay dalka ciidamadan oo markii hore loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar ayaa waxa ay ku dambeeyeen dalka Eritrea oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana eelada askartan ay waayeen xiriirkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin taasoo keentay inay warbaahinta ka baafiyeen wiilashooda wararka laga helay garoonka Muqdisho ayaana sheegaya in maalmihii ugu dambeeyay ciidamadaasi oo boqolaal ah ee magaalada Muqdisho lagu soo celiyay kadib muddo 9 bilood ah oo toobar gaar ah ay ku soo qaateen dalka Eritrea xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen ciidamada dawladda Soomaaliya oo dirtay dalka Eritrea oo aad uga duwan ciidamada lagu soo toobaray dalalka Turkiga, Djibouti iyo Uganda ugu dambeyntiina kiisaska COVID-19 ee guud ahaan caalamka ayaa gaaray 8 milyan ruushkana saacadihii ugu dambeeyay oo kaliya ayaa laga helay ku dhawaa 10,000 oo ruux
kiisaska cudurka coronavirus ee guud ahaan caalamka ayaa waxa uu gaaray 8,13,963 ruux kadib markii xaaladda cusub laga helay dalal kala duwan. Saacadihi aanu ka soo gudubnay waxaa la helay kiisas gaaraya 30,562 ruux oo xaalad cusub ah, halka ay u dhinteen cudurkan 807 ruux, sida ay ku dhawaaqday hay-adda caafimaadka u qaabilsan qaramada midoobay oo sameysay isku geynta kiisaska dalalka kala duwan ee laga soo sheegay. Ruushka oo kaalinta saddexaad ka soo tigsaday dalalka ugu badan ee laga helay cudurka COVID-19 waxaa kaliya laga diiwaangeliyey 8,246 ruux, waxaana ku dhintay 1,304 ruux. Hay-adda caafimaadka qaramada midoobay u qaabilsan WHO waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo kala duwan oo la xiriira sidii loo soo afjari lahaa halista cudurkan oo haatan si tartiib tartiib ah u socda, inkastoo ay muuqato khatartiisa haddana ay sii yaraanayaan. Xukuumadda Moscow ayaana qarku u saarnayd ka hor kiisaskan in ay ku dhiirato ku dhawaaqista dib u furista hawada iyo xuduudaha dalkaasi si ay dib u soo noolayso dhaqaalaha hoos u dhacay ee muddada xayirnaa. Weli lama ogo go'aankaasi inay ka laaban doonto dowladda Ruushka iyo in ay ku dhawaaqi doonto, iyadoo xaaladii ugu dambeeyey ee laga helay dalkaasina ka dhigtay booska saddexaad ee liiska kala sareynta dalalka ugu saameynta badan cudurka. Guud ahaan daawadayaal, wargeynta warkii aad kala socoteen Jarnalka Dabagalka Wararka, fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biiro subscribe sar jarnalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u weela wararka 24 gazacanaalka ku baahino aragtidaada halka uusan ugu reebo qalka sheergare. Waana ku maasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.